howlgal dhowr bilood ka hor ka bilowday gobolka shabada hoose ayaa haatan waxa uu sii marayaa gobollada mudug iyo galgaduud kaas oo xor looga dhigay qayb ka mid ah gobolka shabada dhexe hiiraan iyo sidoo kale galgaduud iyo mudug gaashaanle saahid jaamac faarax taliyaha guutada 17aad kumaandooska gorgor waxa uu qayb ka yahay ciidamada xoogga dalka ee naftooda u hurayn in qawaarishta ay ka cirib diraan dalka oo dhan waxa uu haatan ku sugan yahay degmada ceeldheer ee gobolka galgaduud isagoo xukuma ciidan ku sugan shabada hoose iyo sidoo kale qayb ka mid ah gobolka mudug deegaano kale oo dhaca shabada dhexe iyo hiiraan ciidankiisu waa ay joogaan waxa uu mar walba horboodaa saraakiisha ciidanka korka loo baxaya howlgallada saahid ayaa inooga warbixinaya ugu horeyn tabaha kooxaha qawaarishta al-shabaab taasoo u muuqata in marka xaaladdu ay ku xumaato ay maciin bidaan oo ay dalbadaan isoo dhiibis iyo hanal caafiyo la yaab badnaa dagaalada intaa ku jirnay dagaal baan galay nin baa laba lugood goodo shabaaba qawaarishta aduu hortiisa xoogaa abaarbudiray rag kaletana waa lalay waxna waa ka carreen gadaal baa laga soo dalay waan laba lugoodna waa go-an yihiin markuu arkay in la hareereeyey buyuur waa isdhiibayaa halley badbaasi waa isdhiibayaa marka nin dagaal ku jira labada lugood go-day isdhiibkiisa waxaa laga rabay inuu isa soo dhiibo intuu fiyoobaa fiicnaa gaashaanle saahid jaamac faarax waxa uu sidoo kale qayb ka ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee kooxda qawaarishta al-shabaab ka xoreeya inta badan dhulka jamhuuriyadda ee xorta ah haddaba saraakiishan ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmooyinka xarar dheere iyo ceel dheer ee gobolka galgaduud waxaana howlgalladaas lagu soo qabqabtay horjoogal ka tirsan kooxda qawaarishta al-shabaab mar kale gaashaanle saahid waxa uu inooga waramayaa xuduudka galgaduud mudug iyo galgaduud meesha ku kala beeraan oo haddaan qaybtii mudug joogno waxaa ilaahay filliga noo suurtogalay afar gobol oo aan kasoo bilownay meel yara jambalul oo 10 kilomitr u jidha afgooye taariikhdu marka ah 9-kii bishii 9-aad 24-kii aan kasoo bilownay adugu 30-kii waxaan qabanay basra 9-kii basra qabanay 30-kii na annagaa joognay eriyadaas oo sifayn baan ku wadnay ilaa daniga baallow iyo eriyadaas oo sifaynay howlgalka dheeraad oo aan halka kaas kasoo bilownay haddana qorshihii annaga waxaa noola wareejiyey dhanka oo warciise iyo dhankaas ayaan u wareegay bakajeex warciise meeshan la yidhaahdo geedkama bareeyo jilable eriyadaas oo dhan aan soo xoraynay oo saaka xor ah oo si nabada dadkii ay ku degan yihiin laguna damaashaalahay laguna baashaalahayo ilaahay felligiisa ku suurta gashay howlgalka dheeraa haddana waataan kasoo bilownay meel la yidhaahdo waxaan soo maray xaaji cali geelgu baa marka kasoo bilownay haddana ilaa iyo masaaj cali guduud juxay meeshaan la yidhaahdo meeshaan oo guulane howlgal dheer oo tiro badan buu ahaa waqti badan qaatay oo dagaalo badan ka dhaceen oo qawaarista deegaamo badan looga furtay gobollo iyo degmooyin iyo tuulooyin iyo meelo badanoo muhiim u ahaa intaba aan uga sifeynay hanti iyo baabuur iyo gaadiid iyo hubna looga furtay qawaarista ilaahay waxaa noo suurtageliyey inta 54 saldhig baan ka samaysanay deegaamadaas ilaa iyo halkan 75 tuulo iyo 4 degmo oan kasoo xoreynayna waa jidhaa howlgalkan dheer oo waqtiga dheer nagu qaatay 24-kii bishii 9-aad iyo maanta ay taariikhdu tahay 10-ka bisha 5-aad intaas howlgal baan ku jirnay mana dib uma laaban doono mana ka hari doono qawaaristiina hadda waxaa ka haray wax yaroo oo deegaankan meel yar hawdu halkan 4 ciidamada ka fadhiyaan oo xagga mudug laga fadhiyo xaggana galguduud laga fadhiyo xaggana hiiraan laga fadhiyo xaggana shabeel la dhexe laga fadhiyo ayay isugu hareen wax yar baa isugu haray meel ay ka baxaanna male insha allah waxaan rajaynaynaa inta hadhan inaan cirib jarno kuna qaadno sifeynna ku qaadno maalmahan soo socdaan ka sifeyno cadowga wuuna ka dhammaan doonaa gobolladan eriyadan deegaamada haddii alla idmo waana ka sifeyn doonaa.
ciidamada xogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ayaa kooxda qawaarishta ala shabab ka saaray dhul baaxadiisu ay xoogan tahay halkaas oo 15 kii sano ee la soo dhaafay ay ku dhibaateenayeen dadka shacabka ah maxamed abdullahi umar warbaahinta qaranka eeldheer galgaduud